بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن ونكسن داودياشا قيمها قدرين تيقايها نغمدان مدن يالي يمروين ميل كسو دافاها الدوني دي دلك قدي سبات كي كلاسوغنتين هل كاني واحرون تتلفيشن كعالمي كاي ستار تي في مكالا دا برعو وحل سو غاري داوديا لامين تان هوا دي دين سو مرين جنة وررك قدهان عالم كا يا دلك قدي سبو تلفيشن كاي ستار دين كدياريي وحانا هدي ربي يدمي دلس عسين دوناني غو خالد احمد محمد خالد بكيلي قدبا دا وررك تلفيشن كاي ستار وو دور كارون لي ايا داون دون تانا داوديا الوحا كميدا madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ku sameeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo waxa uu kormeer kala duwan ku sameeyay xarumaha laamaha dawladda ee ku yaala magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland xafiiska imtixaanaadka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka kala duwan ee qaranka ee gobollada Soomaaliland xisbiga mucaaradka ayaa uday ugu baaqay golaha wakiilada Soomaaliland inay ansixiyaan heshiiska ay wada gaareen xisbiyada Soomaaliland ee ku aadana qabsamida doorashooyinka qaar ka mid ah madax dhaqameedka kala duwan ee degmada Eelafyn ayaa waxay baaq nabadeed ka soo saareen colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Eelafyn iyagoona ugu baaqay beelaha walaalaha ee deegaankaasi ku dagaalamaya mararka badan inay nabadda ee haystaan daawadayaal qodobada wararka caalamka ee daawan doontaan intay wararka telefishinka caalamiga ah Star TV ay socdaana waxaa ka mid ah waddanka Filipiin ayaa waxaa ka dhacay weerar kaas oo ay ku dhinteen lix askari daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka caalamiga ah Star TV aad ku daawan doontaan waxaan idiin haynaa wararkaas iyo sidoo kale warar kale oo faahfaahsan balse intaanan u gudagelin dhammaystirkooda waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.